wasiirka xafiiska warfaafinta ee dawladda deegaanka Soomaalida Cali Badal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska warfaafinta ee dawladda deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyay ujeedka socdaalka safarka madaxweynaha iyo waqtiga uu hoggaaminayay ay ku mareen gobolada Jarar iyo Nagab. Saalka marqabtaan waxaa jiray dhawaan socdaalo badan oo lagu baxay ama lagu aadayay degmooyinka deegaanka gobolka Soomaalida ee isugu ama gobolada. Socdaaladaas hoggaaminta dawladda deegaanka Soomaalida qaybooda kala duwan ay ku aadayeen oo isku daba xigay. Su-aalka ugu dambeeyey ee madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida uu kusoo maray gobollada Jarar iyo Nagab oo iyaga maaragtay ahaa socdaal aada muhiim u ahaa runtii marka laga eego xagga maaragtay ahmiyadda ay u leedahay mashaariicda la dhagax dhigayey mashaariicda maaragtay xadhigga laga jaray taas marka mar walba waxay sahashaa hoggaaminta marka iyo degmada iyo shacabku marka kulama qaataan in qorsho fiican oo baahidooda ka turjumo loo sameeyo. Aragga waxaad kusoo aragtay iyo waxaad maqashay kala duwan runtii markaad goobaha degmooyinka qabaleed istaagto baahida ka jirta si dhaba ee dareemaysa taas waxaa kalifaysaa marka xafiisyadii kala duwanaa hadday noqoto xafiiska caafimaadka xafiiska waxbarashada biyaha iyo beeraha waxay sahli doontaa qorsho fiican oo baahida shacabka laga duulan la sameeyo. Taa marka waxay muujinaysaa sida loo rabo in qorsho sameynta 2014 oo hadda si gabagaba ah hirgelintiisa inay mararka qaarkood sahli doonto in si fiican ama baahidii shacabka ama degmooyinka ka jiray qorshaha u baahan yahay waxa u baahan yahay laga duuliyo loo sameeyo. Waxaa kaloo maartay iyada xusuusnada mashaariicda hadda lasoo naxariga laga soo jiray oo aad ka warqabtaan meelaha ku yaalaan hadda ka horreeya adeega nooca helin degmada Garbo oo kale in isbitaal weyn oo fiican loo dhisay dhowaan maaratay shaqooyinkiisa wixii ka dhimana la hirgelin doono. Wasaaradda caafimaadka ayaa qaadatay wixii qalabeynaya shaqo gelina degdega iyada maaratay shaqada u geliso oo markaa shaqada isbitaalka uu bilaabo oo adeegi doono dad tiro badan khaasatan si guud maaratay degmada Garbo si gaar ah degmada Garbo si guud gobolka Nagab oo dhan in maaratay dadka loo soo refer bayn doono. Isbitaalka lacagta ku baxday waxay ahaayeen ku dhawaad 7.8 million oo darbaa ku baxday taasna waxay ahayd arrin aad u waaweyn oo mudan oo maaratay xukuumadda iyo dowladda ku dhacay kadib go'aanka la qaatay iyo dhagax dhigii la sameeyey laga dhameeyey isla markaana isbitaalka la soo furay. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in la furay xafadaam aad u weyn oo maaragtay loo isticmaali karo irrigation beeraha yaroo loo isticmaali karo sidoo kale waraabkii beeraha loo isticmaali karo sidoo kalena loo isticmaali karo in water supply ama biyaha bulshada ku dhow looga sameeyo xool dhaqato tahay haddii magaalada ku dhow tahay ama maaragtay dadka u dhow tuulooyinka ku dhowna biyo siiyaan bay tahay. Isagana xafadaamka waxaa ku baxay lacag ugu qiyaasay in ka badan 8 million yaa isagana ku baxday xafadaamkaas waana xafadaamku yaalla maaragtay duleedka magaalada dhagax madow. Waxaa kaloo iyana xusid mudan xukuumadda kadib markay baahida aragtay socdaaladii aan sameyneyna waxaaba noo soo baxay aan aragnay inay ka mid tahay iyadana sugud degmada sagab oo goobihii iyo socdaal ku wajahnaa iyo la kulankii bulshada aan la sameynay iyo maaragtay talooyinkii wax garata kasoo baxay baahiyaha jira mid ka mid ah waan hadda u aragnay inay tahay biyaha iyadana ina sanadka 2014 baahida biyaha wax laga qaban doono isla markaana ballantaas ay jirto lagu talagalay sida ugu haboon iyadoo laga duugayo waxa ku haboon xaaladda ku haboon sida ku haboon biyaha loogu qaban karo. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay xarig ka soo jirayeen mashaariicdii 2013 ay fulisay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalidu sidoo kalena ay soo indhaindhaynayeen baahida shacabka ku nool gobollada Jarar iyo Nagab. Inta marka laga yimaado si guud waxaa maaragtay la dhagax dhigay mashruuc aad muhiim u ah oo loogu talagalay magaalada maaragtay sida fiican u koraysa ee dhagax dhuur in biyo laga qabtiro mashruucaas oo lagu qiyaasay bilowgiisa inuu noqon doono 550 million haddana la dhagax dhigay shalayn maaragtay si fiican u dhagax dhigay waxaa ka dambeeya shaqooyinkiisa la gudagelayo magaaladaas oo dad badan ku nool yihiin sidii biyaha ayda looga qabtay lahayd badan bila biyaha iyadana ay maaragtay lasla qaatay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd oo iyadana xusid mudan xukuumaddan dawladda deegaanka Soomaalida oo ay ka go'antay inta badan inay ahmiyadda saarto nidaamkii maaragtay loo korin lahaa ama siyaasad ku habaysan oo ku dhisan sida dhalinyarta iyo maaragtay productive age maadaama ku jiraan xilligi wax soo saarka ku jiraan dhalinyartu inay laftooda hadday noqoto dhisidooda caafimaadka iyo hadday noqoto siyaasada ku haboon noloshooda iyo sidoonkay shaqo ay lahaayeen iyo entertainment creationka wax la dhaho intaba wax loogu qabto iyadana waxay sababtay in markii koowaad dhagax dhuur ay hesho stadium yar oo loogu talagalay dhalinyartu inay maaratay sportiga lagu sameeyo isla markaana goobo lagu ciyaaro kubadda cagta lagu ciyaaro in la dhagax dhigay oo ku bilaabmaysa lacag 40 million sidoo kale ay qab noqon doonto siyaasadaha ku wajahan dhalinyarta sidii wax loogu qaban lahaa ama ay u heli lahaayeen garoomo kubadda cagta ay ku ciyaaraan. Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida isagoo sheegay in deegaanka Soomaalida uu yahay kan ugu xasiloon guud ahaan deegaanada Itoobiya.
waxaa kaloo aan ku rabaa inaan kula dardaarno xilligan doorasho ay soo dhowdahay in dadka soomaaliyeed ay midnimadooda sii ilaashadaan, wadajirkooda sii ilaashadaan, sida hadda u dhaqmayaan iska sii fiican usii dhaqmaan. Dabcan siyaasadda marka lagu wada jiro doorasho ay timaado dhaleecaan way iman ururadu maaragtay siyaasadu waxaa la iman karaa nin walba wuxuu isleeyahay kursi waad kuhil buu samayn karaa, shacabku waxyaaba kala duwan baa loo sheegi karaa. Laakiin shacabku wey inay fahmaan oy dhahaan maxaa xarun ah maxaa been ah maxaa midnimada soomaaliya dhib ku ah maxaan ku ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa kula dardaarmay shacabku nabadooda inay ilaashadaan, doorashaduna si nabada inay ku dhacdo, inay maaragtay gacmaha isu qabsadaan, midnimada iyo wadajirkan xukuumadda ku garab galaan, kadibna maaragtay doorasho saas si nabada noogu dhacdo. Waxaa kaloo iyadana maaragtay ayaan leh Cabdiraxmaan Xaashi 5 TV magaalada Jigjiga.